بسم الله الرحمن الرحيم داودي الكسود وادا وروحي دالك يدي بدا ينغسو غاري او يدين كغي مانا يا استوديا ها كالسان تي في اي مغالا دا نيروبي داودي القضبة دا اينو وراركا كوهاينانا وحا كميدا رسول زارها حكومة دا فدرال كصوماليا محمد حسين روبلي او لها اللي وفدقي اي دولة الصومالية ودرتي محكمة دا عالميقا عيدا مدا اهل السنة او استقبح حي مغالا دا مطبعان اي قبل كهيران wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka galmudug oo madaxweyne qorqor ku eedeeyay inuu isbahaysi la yahay kooxda al shabaab golaha nabadda iyo amaanka ee midowga afrika oo taageeray ballaarinta howlgalka soomaaliya daawadayaal qodobada wararka caalamka aynu ku haynana waxaa kamida dalalka jarmalka iyo israa'iil oo isku maandhaafay qaabka loo wajahayo arrimaha dalalka Iran iyo Falastiin. Daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV hase yeeshee ku soo dhawaada qadar adeega bulshada. Ogaysiis, ogaysiis, ogaysiis. Waxaa la idin ogaysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idinku leeyahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyay tayo leh. ribana aanan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado ku soo dhawaada dukaanka Doctors Furniture ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool Cayn iyo Sanaag waxaa loo ogeysiinayaa in Dr. Cali Muwaawes uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garoowe ummada Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan matran Somaliland Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ethiopia Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan rabaa inaan u sheego aan ogeysiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garoowe qof allaala qofkii daneynaya waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Garoowe wax un baan kala gaari doonaa haddii aan leedmo qof allaala qofkii daneynaya ee ku sugan goboladaas oo dhan waxaan leeyahay ku soo dhawaada isbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garoowe Isbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Flambis wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha qurquro dhaqtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriidaan taleefannada iyo adreeska shaashada idin kaga muuqda wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka galmudug axmed macalin fiqi ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug qorqor inuu markaasi isbahaysi la yahay kooxda al-shabaab faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga maxamed cabdullaahi wasiir hore ee amniga galmudug axmed macalin fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa ka digay colaadda aan la mahadin doonin oo uu tilmaamay inuu galmudug ka abaabulayo madaxweyne qorqor wasiir hore axmed fiqi wuxuu sheegay in dowladda federaalka iyo galmudug ay dhowso mareyb geeyeen 1000 askari oo qorshuhu yahay in lagu weeraro gurucel lana xasuuqo shacabka galmudug sida uu sheegay axmed fiqi wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in dagaaladii dhowaan galmudug la gashay shabaab dowladda federaalka laga waayay ciidamo ka qayb qaata dagaalkaas balse markii ahlu sunna ay timid galmudug in muqdisho laga keenay 1000 askari axmed fiqi hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qorshaha laga leeyahay colaadda ka jirta galmudug uu yahay mashruuca muqdisho laga abaabulayo oo lagu carqaladeynayo doorashada galmudug waxay noqotay madaxweynihii inuu ku adkaysto oo ciidamo ka soo daabulo magaalada Muqdisho ciidamo Haramcad iyo Gorgor la kala yiraahdo la og yahay taariikhdooda iyo rekordka dalkan u yaala inay kaliya aysan shabaab la dirin ciidamadaas in loo sameystay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo waana kuwii lagu caburiyay magaalada Muqdisho dadkeeda iyo kacdoonkii magaalada Muqdisho ka jiray bishii February iyo Maarso iyo Abriil ciidamada noocaas oo gado dhibaatooyinkii ka soo geysteen la og yahay ayuu madaxweyneheenni Axmed Qorqor go'aansaday asagoon wasaaraddiisa amniga oo anigu aan mas'uul ka ahaa la tashan inuu ku daabulo magaalada Dhuusamareeb ciidan kun gaaraya geeyo taliyihii
محو ها قبل كبنادر بوليسك كورنيل فرحان قرولي إن هلك لقيه أيده لقي هاي مركل لقيني مقال هذا موضوع شو قرح يدو إيه عين وقرح وين ومصيبة جارسيي دعامة حمرويني هلكاس إن ما ركتي فرحان قرولي وكده جاي مقال هذا لو سمرب سي أو دقال كا لغو قاضيو أهل السنة والجماعة وحبق قلب سن أو غيب قلو تاسي أيان دروين بيهيد إن عيدا ماذا قارن كلام مرن هبابيو أو هدف كودي انت لغا دوو دو سمرب هبين كي خميسة أو لسوق لي خميسة هدرتان مالكا نسعسي لي هبين كي دي قرون كا دو سمرب خطر بي قليين إني قبصدان جيسي كسو فريستان لكن دقال مدعين عيدا مدينة ميل ماشاس أجرته لبكي لو متربع لو أبابوليا ويسن آدين شباب ويؤسعدان إن أهل السنة والجماعة سنة بدقلية كتكتي للكودي أيوة إلى هاين وهي دقنا جرين ويسن لب نبلشدنا كوهين ما ملكنا لبكم هاين أرنت أصبر كوحي هيد أرنت رنتي أرمينا سيدة وناكسن أشرحه وحكوصو هرتي أرنت أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة إن ملحدو ده معلن محمود أيام وضع هذا وحونا دي بي أو إي دي بي فراح حلك حوير مدحوينه وأنا لسه حريري ضد إرجاء أو أخيارنا وأوصوا دري إن ونكدي ذي إنه فرا وحوض هذا له إنه نلفر أنا ونا ضد ياس براه وقرب جوجا منهن ضد ديجان كورا شيبان ضد ديجان كورا شيء أو ديجان كودير هبا سن بتقليا إنه ون ولا دان نمان كاس خوارج تاي الشبابنا دررتوا غيب كنا قلنا madaxweynuhu waa nafur waaye sidaas awgeed adigu qaad gurceel waxaan ogolnahay maamulka in la geeyo waxaan ogolnahay booliskii iyo heedihii meeshii ay joogeen in la geeyo laakiin anagu dhulkeena ma ahan dhulkeena kama socono waa dhulkaan deganayno u dhalanay arintaas madaxweynuhu wuxuu yiri nimankaas waxaan dagaal ahayn oo runtii ay anfacayaan ama ay leeyihiin ma jirto way nagu soo noolaanayaan way nagu dhex korayaan way nagu dhex kobcayaan taasi marka waxay noqotay وحان قرن ويني قل مدوكتي هرو مركيدا ينبدا يدي شعب كيدا براريه دا انكش غينيني إن لا يرى هذا مدحوينيه دا مايو لو إقمضي أيا ديرير كو قاضي دادكي سلينيه براكعينيه أرنتاسي وأي عنتم ويدي وحان كويري مدحوينيه أناقا أيا حالكي أهل السنة هيا أنا تغيي قرعيل باوركي قاضانيا تغي ميسد آدين ميسد نمانكاسوا نودر ماذا حاول أدى داسنا وكينين هدي ماركتي وهي كش محمد عبد الله درحين كالسن تي في نخدش مناسبة لغو حسايي مالنت لو أستيي حنونكا دميركا أيا وحا لغو قبتي مغالدة برعو سومالي لان هدبا فافاينتا واركاني وحا ينوصو دري ورياها يغا محمد بلشاوي Xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo guud ahaan laga xuso caalamka bisha Oktoobar ayaa laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxana soo qaban qaabisay xuskani waaxda mentalka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxana ka soo qayb galay bahda caafimaadka gobolka Togdheer maamulka degmada Burco iyo mas'uuliyiin kale waana kuwan iyaga maalintaasi ka hadlaya haanti halkudega maanta aanu leenahay iskutashi ayuu ku taabagalaa daryeelka maanta inta badan waxaan suuqyada ku aragnaa dad xanuunsanaya oo qaawan xilliyada kulaylaha maraya ayagoo cagacad xilliyada dhaxanta jooga suuqyada waa dad ehelkeena waa dad ay u baahan yihiin inaynu ka kor qaadno ma wixii aan awoodna karaankeena wasaaradda caafimaadku waxay samaysay barnaamijyo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka maanka oo lagu daadihinayo ama programka mentalka kor loogu qaaday sidoo kale waxa ay kor u qaaday adeegyada cisbitaalada dhimirka ee gobolada cisbitaalka dhimirka ee maandhaye waxa uu leeyahay 15 sariirood oo kaliya taa macnaheedu ma oran karno 15 ka sariiro waxay daboolayaan baahidii jirtay oo dhan mar walba cisbitaalka sidaa la qaatay halku dhiga sanadka ah isku tashi buu daryeelka maanku
kutaabagala waxa loo baahanyahay inaynu inagu isku tashanno oo qofkeena caafimaadka qaba uu dareemo qofkii bukay iyo qoyska culayska uu ku hayo markay taa laga yimaado qabyooyin badan baa ka jira oo dhinaca dhismaha cusbitaalka maandheeye biyaha hortiisa fadhiista buundadii biyuhu mari jireen ee halkaasaa la xidhay oo dad ganacsata ay xidheen mar walba hiilka iyo gacanta bulshada wuu u baahan yahay cusbitaalka ballan qaadaynaa inaanu si daahfuran u shaqayno insha allahu tacala waxaan rajeynayaa heer gobol ahaan ganacsatada tabdheer madaxda heer qaran inaanu isla kaashan doono dadka xanuunka dhimarka qaba sidan ugu daryeeli lahayd haddii cusbitaalka maandheeye aanu qaadin gudihiisa micnuhu ma aha inaan dadka la daweyn karin waxaan rajeynaynaa in qof kasta goobta ku sugan yahayna aanu diiwaan gelinno kii baahi qabana beris ugu geyno kii dawlaan haysana dawada ugu geyno halkiisa ku ogaano ku xanaa korqaadka iyo kaalinta inu galeynaba way isu taageynaa anagu hadlaya shirkadda Telesom horona waan u shaqeyn jirnay arrimaha bulshada maanta insha Allah diyaar boona inaan ka shaqeyno dadkeena maanka ka xanuunsanaya dhibaatooyinka kala duwan ee ku gadaaman dadka la doonayo inay dareemaan waa inaga laakiin waxa la doonayaa in idinku nala tiraadaan markii ay arimo qad hadal waxa subax inta afraan qamis gooyay ma loo diyaar baan dhimaa wanaagsan marka xarunteena dhimirku inay si fiican u shaqeyso idinkaa la idinka doonaya meelo meerada badankooda imika waxaan doonaynaa processkii lagu xidhi lahaa ee caawimaada maandhee oo dad cream pharmacy ka imisay 500 hadalka ugu ridid ugu yaraan intaas oo qoray inaad u samaysid annaguna wixii aan ku tari karayna waa ku محمد عمر حسين محمد بشاوي وركه تلفزيون كالسن مغالده برو golaha nabadda iyo amaanka ee midowga afrika ayaa taageeray ballaarinta howlgalka amniga ee soomaaliya qodobkani waxa eegaya wariyahayaga abshir abdullahi golaha nabadda iyo amaanka midowga afrika ayaa soo dhaweeyay howlgalka wadajirka ee nabad ilaalinta soomaaliya ee cutubka todobaad oo sanadka soo socda la ballaarinayo sida lagu sheegay bayaanka qorshahan waxa uu kaalin weyn ka geysanayaa howlgalka qaramada midoobay in ciidamada ku garbistaagaan dalalka ka qayb galaya inkastoo oo tallaabadan ay horey ugu soo horjeesatay dowladda Soomaaliya askarta AMISOM ee midowga Afrika hoostaga ayaa shaqadooda la ballaarinaya waxaana howlgalkooda uu soo bilowday 2007 waxaana laga dhigayaa mid heer caalami oo ay ka qayb galayaan dalalka baxsan qaarada qorsha howleedka AMISOM oo ku siman dhammaadka 2020-ka ayaa la filayaa in la dheereeyo si loo gaarsiiyo 2027-da balse waxaa wax ka beddel lagu sameynayaa howlgalkooda si loo ballaariyo loona baahan yahay in qaramada midoobay kaalin muuqato ay ka qaadato golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa bixiya fasaxa muddo kordhinta ciidamada midowga Afrika wargeyska The East African ayaa 28-kii Agoosto 2020 daabacay warbixin xogteeda ay ka soo xigtay qowra ku dhow qorshahan ciidamada ahlu sunna oo dhawaan qabsaday magaalooyinka Gurceel iyo Mataban ayaa wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in ahlu sunna ay isaga baxday magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan faafaynta warkani waxaa soo jeedinaya Cabdi Maalik Axmed wararka laga helay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka ciidamada ahlu sunna ee dhawaan la wareegay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ay isaga baxeen halkaas oo maalmihii la soo dhaafay ay ku sugnayeen wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ahlu sunna oo wata dhowr gaari oo kuwa dagaalka oo ay fariisin ka sameysteen deegaanka laba Hiiraan ee ku yaala xadka kala qaybiya Hiiraan iyo Galgaduud halkaas oo ay ka dhigteen kastamka canshuuraha ay ku qaadi doonaan ciidamada ahlu sunna ayaa markii ay la wareegeen degmada Mataban waxay canshuurta gaadiidka ugu qaadi jireen kastamka degmadaas hase yeeshee waxaa maanta canshuur ku qaadaya maamulka degmadaasi Mataban saraakiisha ciidamada ahlu sunna wali wax faahfaahinaha kama bixin sababaha keenay inay si nabad ah uga baxaan degmada Mataban oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin ururka ahlu sunna wal jamaaca Cabdi Maalik Axmed Cali Kalsan TV magaalada Muqdisho ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya isla markaana ka mid ah siyaasiyiinta ololaha doorashada ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa kadib qaadashada kaarka codeynta qodobkani waxa eegaya Cabdirisaaq Siigaale nataka kila kijana ambaye ametimu umri ya miaka 18 ashike kura
achukue kitambulisho na kura, sawa, ili mimi uwe na silaha, uwe mwanajeshi wa Guambo. Hogamiya xisbiga ODM Raila Odinga ayaa dabayaaqada bishan qaadan doona go'aankiisa ku aadan hadii uu soo sharaxayo xilka madaxweynenimo. Master Odinga ayaa cadeeyay in go'aankiisa ku aadan jagada madaxweynenimo lagu go'aamin doono natiijada ka soo bixi doonta tirada dadka cusub ee haatan qaadanaya kaarka codeynta. Waxa uu dhanka kale ka deeriyay tirada yar yar ee u soo baxday inay qaataan kaarka cod bixinta ee ismaamulka uu taageerada badan ka haysto, gaar ahaan gobolka Nyanza ee galbeedka Kenya. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa xusay in isdiiwaangelinta oo aad u yar ay ka dhigi karto inuu ka haro tartanka uu isagoo isku sharaxayo hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Kenya. Madaxa xisbiga ODM ayaa hadalkan ka jeediyay ismaamulka Vihiga ee galbeedka Kenya si uu bulshada dowlad deegaankaasi ugu baraarujiyo inay qaataan kaarka cod bixinta. Cabdirsaaq Sigaale, Kalsan TV, Nairobi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la hadlay wafdigii ay dowladda Soomaaliya u dirtay maxkamadda caalamiga ah, iyadoo halkaasii ay taalo isla markaana ay gabagaba tahay dacwadii badda ee u dhaxaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya Cabdimaalik Axmed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan dhiirigelin ah habka fogaan aragga kula yeeshay wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galaya ku dhawaaqista go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee dacwada badda, isagoo guul u rajeeyay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay matalayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna wada sugi doonaan jawaabta maxkamadda. Maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa 12 bishan ku dhawaaqi doonta natiijada kama dambeyska ee dacwada badda ee ay nagu haysato Kenya. Cabdimaalik Axmed Cali, Karsan TV, Muqdisho. Dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sameynaya horumar dhanka ciyaaraha ah, iyadoo xeryaha qaxootiga ay ka hirgeliyeen garoomo lagu ciyaaro habeenkii. Faahfaahinta warkani waxaa dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Nuur Daahir Xuseen. Dhalinyarada xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay gudaha xeryahani ka hirgelinayeen garoomo yaryar oo lagu ciyaaro kubadda cagta, kuwaas oo loo dhigay rugag cagaaran laguna rakibay leerar si loogu ciyaaro xilliyada habeenkii. Dhalinyaradani ayaa hadda fursad u helaya inay ciyaaraan kubadda cagta xilliyada habeenkii iyagoo maalintiina ku mashquulaya howlahooda gaarka, taas oo sanad ka hor ka jirin xeryahani dhadhaab. Waa horumar kale oo ay gaareen dhalinyarada xeryaha qaxootiga dhadhaab kuwada xiiseeya isboortiga marka loo eego sanadihii hore oo aysan jiri jirin goobo ceenkane oo kala oo xilliyada habeenkii lagu ciyaaro kubadda cagta. Qaar ka mid ah dhalinyaradani oo aan la hadlay ayaa ka warramaya sida ay u arkaan ka dhalinyaro ahaan inay gudaha xeryahani ka samaystaan garoomadani oo kale. Ana ku bilaabay magacayga Maxamed Yaraalla kumaa dheer caan dhale. Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay garoomadan waxbayn bay noo tareen habeenkii aan ku baashaalno waqti iska dhumina. Ilaa cabaar uu aasaasan yahay waan ku faraxsanahay in loo aasaaso, waayo habeenkii waqti iska dhumina waan iska baashaalna. Faa'iido weyn baan ugu jirtaa. Faa'iido waxaa ka mid ah habeenkii askartan fiican jirteen oo burin jirtay, laakiin hadda xorriyada aysanahay bulina iska baashaalaynaa, waxna burnaa ma lahan. Anoo dhiilnay oo dhidisanay aan tartiib iska laabanaa guryeyna oo nabad ku tignaa. Wallaahi faa'iido aad iyo aad weyn. Dad waxaa jira oo culus oo u baahan inay dhidid iska keenaan oo maalintii aan jaanis u heli karin habeenkii iska baashaalaan. Magacayga koowaad waa Muslax Nadiir Maxamuud. Wadu jiddaa oo malaynaa magaalooyinka qaxootiga xarriinka dhadhaab garoomo hal iyo laba laga suubiyey. Habeenkii waa la iska baashaalaa, maalimihiina waa shaqo iyo iskuulii waxba lagu kala mashquulsan yahay. Fikradda in garoomaha la hagaajiyey dad oo waaweyn isku darsadeen sidii garoomaha loo hagaajiyey, haddana halkan ugu horreeyay midka labaad, haddana xagga laga dhisay, insha allah waxaan rajaynaa inay sii badan doonaan. Waxay faa'iido leedahay bulunigan trainina u tahay inay ilmaha iska tiisan qaataan
badanaa wixii oo muqaadaraadkii waxaan ka mashquulnay sabluuniga hadii buluuni ay leen haweenkii la ciyaar leen camal way waxyaalo kale iskaga mashquul lahayn marka sidaas hadda goroma iyo waxaan wax walba ay kuwa caadiga ay ku rogey u maanaan magacii waa Muhiyuddin Cabdullaahi Maadi waxaan leeyahay dabcan magaalada hormad gaatay dhalinyarada maalinkii wax bartaan haweenkiina ay tiisin qaataan waxaan leeyahay magaalooyinka qaar baad iska horumarkaas aad ka mid tahay dabcan waxa la weergiray 2020 sanadka dhexdiisa waan si rajaynaynaa waxyaalo ka duwan inaan siyaalo Abshir Aadan waa gudoomiyaha dhalinyarada iyo sportiga xiriyahan dhadhaab waxa uu dhankiisa ka waramaya faa'iidada ay dhalinyarada u leeyihiin garoomadan oo kale magacaygu Abshir Aadan qorane garoomada noocan oo kale taa oo halkan laga hirgeliyay waqti dheer ayaan ku dheereeyay waana garoomada ugu casriyeysan waxay la mid tahay adigoo ku dheelaayo garoomada adduunka ugu waaweyn sida Bernabeu Anfield Old Trafford garoomada adoo ku dheelaaya la mid tahay marka aad baa soo dhaweeyna fikirkan waxa iska lahaa hindiso dhalinyaro dhalinyarada ayaga isku tashatay si madama dhalinyarada ay kala duwan yihiin maalinta ganacsi iyo waxyaalo badan oo mashquul badan uu jiro si habeenka janis loogu helo in banooniga la dheelo marka masha Allah asxaab badan oo jilba culus ah oo anigoo kale taa habeenka ka faa'iideysato wallahi faa'iido aad u weyn u leedahay inta badan halkan aan joogno qofka hadduu san banooni dheeleenin tiisin kalena uusan sameynin exercise kale uusan sameynin waxay noqonaysaa qofka xanuuno badan baa daris la soo noqon karo marka sidaa darteed exercise-ka iyo dhididkaas dhalinyarada ka baxayo isdhexgalkaas waxay muhiim u tahay dhammaan bulshooyinka xarada riixley ugu dambeyn dhalinyarada xiriyahani ayaa qayb lixaad leh waxa ay ka qaadanayaan horumarinta sportiga xiriyahani iyagoo gudaha xiriyaha qaxootiga ku qabta liigag u dhexeeya dhalinyarada midanina waxa ay ka mid tahay mid ka mid ah horumarada ay ku tallaabsadeen dhalinyarada xiriyahani maadaama ay ku jiraan xar qaxooti Nurdaar Xuseen Kalsan TV xiriyaha dhadhaab waa tahay daawadayaal halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV istuudiyaha magaalada Nairobi iminkana ku soo dhawaada warar dheeraada oo soo gaaray taliya ku soo dhawaad saldhiga ciidanka booliska degmada Cadaan wufdu hoggaaminaya taliyaha xunka ciidanka booliska Soomaaliya General Cismaan Cabdullaahi Kaniif iyo saraakiil la socotay ayaa soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaana taliyaha magaalada Cadaado ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada booliska Galmudug Gaashaan la saraakiil Khaliif Cabdulla Maali iyo saraakiil kale oo qayb uu ka ahaa taliyaha booliska Saliga Cadaado Dhamay Cali Maxamed Xasan Caldeere iyo ku xunka taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud Cabdi Maxamed Maxamed Cabdi Kadawo soo dhawaan kadib wufdiga taliyaha waxaa loo galbiyay saliga booliska degmada Cadaado halkaas warbaahinta kula hadlay taliyaha booliska Galmudug Gaashaan la saraakiil Khaliif Cabdulla Maali ayaa wufdiga taliyaha ku soo dhaweeyay Cadaado wuxuuna sheegay in booliska Galmudug ay ka howlgalay Cadaado ay yihiin ku wanaagsan ee shaqo wanaagsan qaatay isla markaasna waxyaabo badan oo ka jira deegaankan halka gaaray iyo salaan aad u qiimo badan idin soo jeedinaya ku saabsan shaqadiina iyo waa mirtiina waxaan ognahay in lagu shaqeynayo waqtiga ay shaqeynayseen durufo tiro badan oo aad u dhib badan waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu in shaqadiinni meesha ay joogtay ee meel ka fiican aad gaarsi doontaan haddii Ilaahay idmo durufaha muuqda ma ahan mid oo maaragtay aad kaliga xalli kartaan laakiin insha Allah wixii karaankeena annaguna waa ka qayb qaadanaa haddii Ilaahay idmo guud iyo midda hoose oo maaragtay xafiisay intaba waxay mudan yihiin ahaanta in la bogaadiyo waxay mudan yihiin in maaragtay wixii lagu taro galmudug taliya ciidamadooda inta badan ma helaan xuquuqaha aasaasiga ah ay helaan ciidamada booliisku General Cismaan Cabdullaahi Kaniif taniya ku xunka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hadal dadaaran u badnaa u jeeshay ciidamada booliiska ee Galmudug ee uu kula kulmay saliga booliiska degmada Cadaado inaan siiyo Galmudug inaan noqotaan saliga koobaad ciidanka koobaad oo shaqeynaya shaqo fiicanna waad qabateen dadaal baad ku gaarteen inaad ku ammaano shaqadin kowna ma joogto waxaan ka rabaa inaad shaqadina sii laba laabtaan waxaan ka rabaa inaad shaqo fiican qabataan amniga degmada iyo gobolka dhan kaga sheekeymahay sida uu yahay waa ka warqabtaan wax kasta waa la socotaan hadda ka hor dhowr mar baa meeshaan isugu nimid
markii saddexaad iyo afraad ma aqaan waxay tahay baa meeshaan nimid. maanta waa ka bedelantihiin sidii horeeto, shaqahaan waa ka bedelantihiin, labisahaan waa ka bedelantihiin, aruursahaan waa ka bedelantihiin. waxaa muuqata inaad shaqo fiican aad qabateen, ina cadaaladii iyo shaqadii aad si fiican maaragtay aad u kordhiseen. wixii aan ku dardaarannay hadda ka hor aan kuwada hadalnay baa idinka muuqata. markaan aniga mar kastoo aan imaanayo waxaan xuuraamaa marka hore intaanaan imaan deegaamada iyo balshaqada qabateen sida ay tahay. taliyaha iyo saraakiisha la socotay ayaa midmid u kormeeray xafiisyada uu ka kooban yahay saldhigga buliiska degmada Cadaado, waxaana intaas kadib kormeer ay ku tageen qaar ka mid ah xarumaha ciidamada buliiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Maxamed Kalsan, TV Galmudug. guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo shalay beledweyn soo gaaray ayaa maanta kormeeray goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee beledweyn. goobaha guddiga doorashooyinka ay kormeerka ku sameeyeen maanta waxaa ka mid ah saddex hool oo beledweyn ku yaal, kuwaas oo kala ah hoolka weyn ee ku yaala xarunta maamulka gobolka Hiiraan, hoolka shirarka ee ku yaala xerada ciidanka ee Lamagalaay, iyo sidoo kale hoolka saddexaad oo isna dhaca deegaanka Ceel Jaalle ee duuladka Bari ee Beledweyn, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah goobaha loo asteeyay in doorashada ay ka dhacdo dhismo dib u dayactir iyo qalabeyn casri ahna lagu sameeyey. gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan ayaa hogaaminayay guddiga doorashooyinka ee kormeerka maanta sameeya, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Mudane Axmed Xasan Diini, maayarka Beledweyn, mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka heer gobol iyo heer degmo oo dhankooda qayb ka ahaa kormeerka guddiga maanta goobaha ay ku sameeyeen ayaa warbixin guud waxa ay guddiga ay ka siiyeen hannaanka dhismo iyo qalabeyn ee hoolalka lagu sameeyey iyo xaaladooda, waxaana intaa kadib guddiga ay u soo ruqaansadeen gudaha Beledweyn, halkaas oo dhinaca kale kormeerka ay sameeyeen maanta markii laga yimaado Durba ay ka bilaabeen kulamo kala gedisan oo ay la qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. inta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Beledweyn ay ku sugan yihiin waxa ay kulamo iyo isxuquraysi ay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. amniga Beledweyn ayaana dhanka kale u soo kurgeli doonaan inta Beledweyn ay ku sugan yihiin. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Khalsan, Beledweyne. Aamin Cismaan Maxamuud waa hooyada dhashay Ikraan Maxamed Xuseen oo 12 sano jira. Ikraan iyo hooyadeed waxay Muqdisho joogaan ku dhawaad muddo bil ah. Aamina Cismaan Maxamuud ayaa inoo sharaxday xaaladda ay ku sugan tahay Ikraan Maxamed oo la sheegay in iyadoo 5 bilood jirta uu ku dhacay xanuunka nervaha. si kastaba ha ahaatee, Ikraan ayaa wax looga qaban waayay gudaha magaalada Muqdisho. dhakhaatiirta Afrika oo idil waxay sheegeen in maskaxda ay biyo kaga jirto xanuunka nervahana uu sababay inay waxba kala garan weydo. Ikraan ayaa xanuunkeedu waxa uu ku bilowday gacan iyo lug in ay dhacdo laga bilaabo xilligii ay 5 bilood jirtay ilaa iyo maanta ay 12 sano jir tahay. Ikraan waxna ma kala oga, waxna ma kala garanayso. xaaladda waxaa u dheer Ikraan in habeenkii aysan seexan, sidoo kalena ay ku xirxiran tahay qufulo ama silsilado. Ikraan ayaan hadli karin ama aanan sheegan karin caqabadaha nololeed iyo baahiyaha gaarka ay haysta. Mama Amina ayaa tiri Ikraan aabaheed wuu geeriyooday maanta, oo ay hooyo Amina ku codsanaysa bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan ayaa waxay tiri. waxaa la dhahaa aniga Amina Cismaan Maxamed baa la dhahaa, gabadha yarta ah iyadoo 5 bilood jirta, habeen barkii iyadoo seexatay baa xanuunkaas ku soo booday. suuxdin baa markii hore ku soo booday, suuxdin sideedii baa loo qabtay, lug iyo gacan iyo dhinac baa laga qabtay. dhinacii lugtii gacantii waxay noqotay maxaan fadaayay naafay noqotay. dhakhtar baan geeyay, waa neerfe buu yiri. dhakhtar kalaan geeyay, waa neerfe buu yiri. ilaa xilligaas oo hadda 12 sano jirtay iyo xilligaas Hargeysa waan geeyay, Ruca waan geeyay, Itoobiya waan geeyay.
waqti hore oo hadda 6 sano laga joogan wadwaday intii ka dambeysay aqoon bay noqotay oo waxan ku qaadan waayay hadana buu hadlan ka keenay markii cusbaa soomaahayn in dhaqaatiirta loo geeyay shantii bilood markii cusbaa waxay dhihiin maxaan ku wadaa waxba madaxa lagama saari karo oo neerfaha yabay ku dhihiin neerfaha dawada neerfaha baan ku waday dawana soo xaysa waa qalalaysa suuxdintan xilliga kiniinkii digfeer laga soo siiyay hadda bisha laga soo siiyay ilaa saaka saddex jeer bay suuxday gabadha yartay xanuunsanaysa habeenno seexato xarig silsilad baan ku xiray quful iyo silsilad bay leedahay ma seexanayso weelka way jabini caruurta way dili guriga wixii way qasi dabka way gadii wax walba way samaynaysaa waxaan godaayay habeenkii silsilad baan ku xidhaa gacmaha xaataa maxaan godaayay intaa waxbay garaacaysaa intaa waxbay garaacaysaa quful iyo silsilad baan intaa ku doowadaa quful iyo silsilad baan ku doowadaa ayaan ku xidhaa caruurta dadka kaga xidhaa waxaan ka codsanayaa gabadha yarta ah ee xanuunsanaysa agoonta ah wax garab oo iga oo hanti oon hayaan ma jirto wax aabi iyo adeer ahoo igu gara taagan ma jirto waa agoon waxaan ku codsanayaa shacabka soomaaliyeed inay wax igala qabtaan gabadheer agoonta ay xanuunsanaysa aan ku rafaadsanahay bil baan hargeysa joogay waxaan kodaayay beri beriba xaataa waan awoodi waayay inaan mobeel ku shubto lambarka iguna waa 6423. Mama Amina Cismaan Maxamed ayaa Ikraan Maxamed waxa ay kula tacaalaysaa xaafada Warraliska ee magaalada Muqdisho. Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka u qaabilsan gargaarkii horumarinta bulshada shirkadda Hormuud Telecom iyo Islaam Somali Bangi ayaa maanta ugu deeqday lacag dhan $200,000 dadkii dhowaan laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabada deeqdaasi lagu shaacinayay ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxmuud Yuusuf ayaa sheegay in deeqdani ay tahay wajigii ugu horeeyay oo ay ku caawinayaan qoysaska laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna ugu tacsiyeeyay dhibaatada soo gaartay dadka iyaga ah. Shirkaddu ay goosatay inay ugu deeqdo si degdeg ah gargaarka degdeg ahna $200,000 una marsiiso hay-adda Salaam Hormuud Foundation. Waa la garab taaganahay mar walba, waxaan ku wareejinaa deeqaas Salaam Hormuud Foundation oo sida ay tahay u maamuli doona. Dhanka kale, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo isagana goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in lacagtaasi gargaarka iyo gurmadka ah ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarsiin doonaan qoysaskaas la soo barakiciyay ee ay dhibaatada ka soo gaartay barakicintaas. Islaan kadib, sida gudoomiyaha Hormuud Telecom uu sheegay, Hormuud Telecom iyo bankiga Islaam Soomaali Banki waxa ay lacageed ugu deeqeen dadkii laga soo darxiyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkaas oo qoysas oo soo gaaray dhibaato iyo culays aad u weyn, Hormuud Salaam Foundation oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud Telecom iyo bankiga Salaama howla xagga gargaarka iyo horumarinta bulshada, barnaamij hawshaas oo la xil saaray insha allahu tacaala waxaan u fulin doonaa sida mataqaanaa nalogu xil saaray, anagoo raacayno tilmaamaha ay soo jeediyeen madaxda sare ee shirkadda Hormuud Telecom. Insha allahu tacaala lacagtaas gargaarka ah oo dhan $200,000 oo ah mataqaanaa qaybta ugu horeysay insha allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa sidaas loogu talagalay. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo dadkaas deeqdaasi ay shirkadda Hormuud iyo bankiga Islaam ugu deeqeen.
ayagana waxaan uga tahsiin in dhibaatada iyo mataqaana culaysku soo gaaray sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey shirkada hormuud telecom markasta waxa ay la garab taagan tahay lana garab taagnay dadka soomaaliyeed inay la qaybsato marxalad kasta culays kasta oo soo gaara markastana mataqaana ay wixii awood ah ay gacan siiso insha allahu tacaala annagana waxaan wadi doonaa hawshaas annaga oo tacliimaadkaas iyo soo jeedinta madaxda hormuud insha allahu tacaala ku shaqaynayno waxaan rajaynaynaa sida u dhasaha badan inaan gaarsiino gargaarkaas dadkaas loogu talagalay. Hormuud Salaam Foundation ayaa garab u ah bulshada Soomaaliyeed iyada oo mar walba qaadata doorkeeda looga baahan yahay bulshada. Senatarro xildhibaano ka mid ah baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ayaa ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ee duhurnimadii maanta Baradweyn soo gaaray. Odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada qaybaha kirgidisan ee bulshada mudanayaal ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle iyo maamulka ah gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweyn herkeeda aad u sarreeya gegida diyuuradaha uga asqariif ee Baradweyn waxay ugu sameeyeen wafdiga uu horkacayay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed dhar uu ku xardhan yahay calanka Hirshabeelle iyo sidoo kale qaybaha bulshada oo isticmaalaya ama watay sawirka madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ayaa bishay soo dhoweynta maanta Baradweyn waxaana sidoo kale intaa kadib madaxweynaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada durba waxa uu kulamo kula qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedka ee Hirshabeelle waxaana intaa kadib la gudagalay munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle iyo wafdiga la socday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan maayarka degmada Baradweyn Nadar Tabax Maalin iyo gudoomiyaha degmada Baradweyn Cismaan Dhuubow Dhicisow ayaa ugu horeyn madasha soo dhoweynta ka hadlay. Madaxweyne kusoo dhowow magaalada Baradweyne oo u diyaar ah wax kasta oo la rabay in laga qabto. Waxaan ku faraxsanahay inaad shaqo noogu maqneed. Waxaan kugu soo dhoweynay kaliya laab. Madaxweyne soo dhowow muddo waa maqneed. Gadaashaana guddigii doorashada imaaday si wanaagsan oon isku ogeyn oo usoo dhoweynay. Shaqadoodana waa tusnay. Runtii wax badan waa maqneed. Magaaladana sidii aad uga tagto hadda wax dhibaato iyo wax ka hadlaayo ma lahan. Waxyaalihii oo noo qabsoomayna kulleyta waa un laga wada tashan doona. Madaxweyne soo dhowow. Madaxweyne soo dhowow. Iyo waxyaalata wax badanan uguma kaa seeganayn. Senatarka cusub maanta inoo yimidna dagaal dheer uu soo maray waan ognahay laakiin waxa la yiraahdaa dagaalkii labaad ee ruushka iyo markii ya markii jarmalkii iyo ruushka isku ayaa nin la dhihi jiray inuu leelan ahaa inuu ahaa maqan ayaa dhow jiraalaha waxaa la yidhi maanta ma faraxsanid waa sidee markaasuu yidhi guul anigu aan keenaa nin kala sheeganayahay maya ma farxi karo macnaha si caadiya dagaal u dhacay marka yacni wuu guuleystay inuu farxaa la rabino ma rabina wuxuu rabay midinkaari dhacdo oo laysmari waayo oo laysku gurigeed ba'o oo la yidhaahdo waree dhaliilan uu kaalay dibadeed cilmi uu isagu keenay waana ninka keenay marka walantiiradu dhammaatay in taangiga bacad la saaro meel taagaa la saaro si walantiiradu marka 90 degree ayaa la isticmaal yaa hadda la isticmaalaa suma waxyaalata marka maanta maalintii farxaddaad joogtaa yaa ayadoo aan farxad lahayn oo inkaari taagantaa anugu kaaga soo tegay jooga kaaga soo tegay yaa maanta marka maalin oo la hoogoo la baymi ahe waa maalin farxadeed soo dhowo baan ku leenahay talana waxaan kugu siinayaa oday ay walax badan kasoo jajabeen aan ahaayo muddo dheeraan kusoo jiray mb iyo arrimihiisa iyo waa garanaya iyo waxaan kugula talinayaa mucaaradka fog xuquuq buu leeyahay muxaafadkuna xuquuq buu leeyahay dhaldhaxaadku waxaa malik cidiba uma joojiso haddaan lagu badinna mucaarada aadi haddaan lagu daawadayaal halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV studiosa magaalada Nairobi iminkana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka
dalalka Jarmalka iyo Israa'iil ayaa isku maandhaafay qaabka loo wajahayo siyaasadda ku wajahan dalalka Iran iyo Falastiin. We have left and right, Jews and Muslims, religious and secular, and it's working. We're getting together pretty well. It's also the most female government in Israel's history with eight ministers. And I think that's one of the reasons it's actually working. So I want to thank you. I'm sure we're going to have a very productive meeting. And on behalf of the people of Israel, to thank you. Toda lach, Angela. Thank you, Angela. Haddaba ismaandhaafkani ayaa ka dambeeyay kadib markii hoggaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Naftali Bennett ay isku maandhaafeen isla markaana isku fahmi waayeen siyaasadda lagula macaamilayo dalalka Iran iyo Falastiin. Ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merkel ayaa safarkii ugu dambeeyay oo rasmi ah ku tagtay dalka Israa'iil, hase ahaatee iyada iyo Bennett wax heshiis ah kama aysan gaarin sidii ay markaasi uga falcelin lahaayeen barnaamijka hubka nukliyeerka ee dalka Iran iyo sidoo kale qorshaha la xiriira in la soo dhiso dowlad awood leh oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta, taasi oo ay markaasi faragelin ku haynin Israa'iil. Hoggaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay inay aaminsan tahay in colaadani oo muddo dheer soo jirtay in lagu xalin karo oo keliya haddii Israa'iil iyo Falastiin loo arko laba dowladood oo isku mid ah isla markaana madax bannaan. Waa hagaag daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV studiosa magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubintii xiisaha gaarka ah lehayd ee Kalamaan. Koonkan aadmiga jooga qof kastaa qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa Kalamaan. Hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa Kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa Kalamaan. Intaas waa kaftan waane, markana kusoo dhawaada xubintii Kalamaan. Ariyada reer Kalamaanow, ayaan tan geedka looma dhamayne. Waxaan idin leeyahay niman yahay jacayl waa wixii saatan ii galay anigoo yar buu shaqii baadiyay helay. Haddaan dumarku iga yaabineyn ma cayilnaadeen. Mingistana waxa iga daran barashadeedii siyaasiga xildoon doonayara lacag waa u taale. Ma sidaan kursi u goobayaan Carab la sheekaysta. Wixii calanka Soomaaliyeed looga dhigay gaalka ama diinta uga saarayeen anigu ma aqaan. Iska daa Fircoon baa dhaliya waa Abu Lahab. Hadii ka galmud ugu budlaan ceeb yar laga sheego Facebook dagaalkii ka dhaca ama YouTube-ka qaxootiga TikTok aan guriyaha laga kireeyay yeyne aniga iyo abwaan kala taxan xalay ku soo jeedney iyo gabay aan kala geeytirshay waad ka bogoteen intaas aan ku soo koobayaa yaanan si badin waran goolka galmudu madiniin kooy looma dhamayni bilaawi usbeela sargeen daaytiya leere abwaan ki hawaabe halka iyo kiya naga jiray han goolkiina waa yimi waqlo duufana waa yimid aan kugu ogeyne han goolkiina waa yimid mandoo keentay war wali singari hun goolka ayaan tun kenya ka dhagan sidaay u soo leey langayn warme geekna jinigan warme ariyadaha waxaan maqli jiray geedkan hadaan laga guurin goron yahayriyay sanawaa imaahaysaahe beriga hangoolka cabdimahad ahay heewaa kaasimada dawladda fasax ma ka heystaa masa dhumasho ku soo galay wareedaha intaan maqnaa dawladdii xilka ka dhamaaday suuaduku ma aydan dhihin maxaad ugu haysataa war maxkamada geeya maxkamadu kiiskii igraan tahliilay sabab wali ka soo faaruqina warna miyow lanki aqir baalo sheesada ma hanaga dhaw maynin goobsi giriyaasan hangoolka buu akuna dhaas jirunya war madayo maxaad hangoolka ugu hanjabay warnimayo hankoolka 10ka Oktoobar isku soo aadiye madarasho u yimid ma usub musharax ah ariyana horta 10ka Oktoobar wallahi waa maalintii dhimirka lama dhihin ha oo masaaso u yimid war doktor xabeeb moog yahay warwar ma haysiine 10ka Oktoobar waa tii qorsho u ahaa in madaxweynaha Soomaaliya la doorto iska raafay madaxweynaha la doortee aqalkii saraan wali soo dhamaan golihi shacabka haba sheegin inta diyaasanna ilaa hadda ma muuqato waana xilligii qurbo joogto dhihi jirtay unknown situation war doorashadii way iska dhaafay sida fayl la leeyay tarasho haba loo gaadi yaa yiri arriyada aad soo wareereysid ma waan hore la idin dhahin doorasho loo ma dan leh dadka ma la isku sidii
dira doorasho loo madan leh dadkii maalees ku sidira isku soo wada duuba doorashada waxa laga yiri geesiyaasha facebook ayaa ciidamada warso idan bacal kumaan toos fadhida gudaha youtube ka amisoomna lagu biiriyo kolonya gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada qurba joogta dhiilaysan iyo ol wadaniyiinta intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan muddo kororti bay doonayaan inay sameeyaan doorashada sida loo qabtaa yaab la ama kaagi waan yaabaye waan iska yaabaye yeeray war madayo waxa kaloo la yiri waa yaabane siduu iigu yimi yaxma idhi jacel yaro aragtida wargudoomiyaha guddiga doorashooyinka maxamed cirre wuxuu yidhi dib u dhaca doorashada annagu mas-uulka ma nihin waana u diyaarsannahay doorashada inaan qabanno waqtigan awal waxaa jaangooyay golaha wadatashiga marka warka guddoomiyaha waxaa iga soo baxay odayaasha isku qataaran inay dib u dhaca sabab u yihiin warnimayo anigu yaabaye hadda koor madaxweynuhu waa kii warqad ingiriisa inta qore yidhi dib u dhaca doorashada yaan laygu eedayn maantana guddoomiyihii guddiga doorashooyinku waa ka af soomaali ku yidhi dib u dhaca doorashooyinka yaan laygu eedayn ra-iisul wasaare roblana maalin kastuu af carabi ku yidhaa war doorashadu way dhacaysaaye tacaal soo dhowaada tacaal marka waa yaabe xarkaan gungutani xagee bay ka xirxiran yihiin war cabdimahadow markaan hadalkaagii shilay markaan shirabeenu fiirsaday shaxdani way naga shishaysaa arwaaqlow yaalloo dacwooda yaasallaga dacwooda dowlad kale ma joogte warnimiyow dadka siyaasaddu walkahamada weli baa leeyiina doorashadun weli baan hayirintaa madwiinaga budland denni weli na fadaa leeyiina waktiga budland madin dhammaada maswalyar handa ma nyin inoo budland haka wareegdo soomaali madwiine kanagadoo fadee rag rag dhalay walle waa laba xaniinyood sababtoo ah horaa loo yidhi doqon baa ka taga kursi hadduu meel dayacan yaal beer ka jeceliya xaydha jantaya kanaan degay kanaan degi lahaa kanina ilaaban miya sheekadu war abdukuuso weli leere lama dar dabsaarow koolay deedahe kursi jeceliya doorasha necebiya warnimiya horta doorashada weli baan hayirintaa galmudugyoonay jubbaland sababtoo eh aqalkii sare laku sugaayay wili ma hadhimaatirna galmudugnimeeli doorasho laku sugaayay dagaal kama daraya hadda leeyina fafeedado hayaan warmada isaaqow dhallinyaradii galmudug waxay isku raaceen nabada naas la nuugale ee cid kastoo wax tabanaysa miiska wada hadalkaa soo fariisato qabqabta iyo dagaalkana hala jooji waraankaaloo adigoon waxba xiiqin dhallinyarada warkooda shaakir iyo macal maxamuud ma yeeleen madwiine goorgoorusu naftiis weelay wargabay maxamed saal tirshay macnihiisu wuxuu ahaa guriga haddii maskaa soo galo ilmaha laguma dunshee luubaan iyo xildiid iyo foox iyo aabooy iimaanka ka qaada lagu shida warwar maysiin xildhibaan wasiir fiqi shirkii jaraa'idu uu sheegay hadda kor inuu qabanayo wuu qabtay wax badanna waa sheegay kolleyba khilaaf siyaasadeed haddaad aragto sida loo sheegayo ma wada aha waxaan maqli jiray walaagii la sheegay warlee ka jira annagu waxaan maqli jiray hadal badan bar waa been biyo badan bar waa calowba waa la yidhi warwarkaanaga dhexgelinine waraan lagaa dhexgelin haddaad rabto shir jaraa'id qaba sida fiqi war fiqi wuxuu yidhi madaxweyne qoorqoor agaasimafinna soomaali ka tirsan camal ayuu noqday arma taasaa beena wuxuu kalou yidhi dagaalka shabaab daacad lagama ahayn ciidanka hadda la soo daldalayana waa noolodiida markaas oo ma taasaa beena war wuxuu kalou yidhi ahlusunna maamulka gelmudug dagaalkuma soo qaadine shabaab inay la diriraan nabadna guryahooda ku joogaanay rabaan ma taasaa runa marka shalna dagaali ku baxeen maantana ayaga hobaysanay yimideene war fiqi wuxuu kaloo yidhi farxaan qaroole nabad looma keenin warni aan dhaginkiga gorday oo dhay weli baxri doontana dabba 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 hooska nool weli aan idina demi karin aryaanaad jugjug maahaaga joogiyo jahawaareerkii waa jirya jugjug maahaaga joogiyo jahawaareerkii waa jirya war cabdulla madaxweynuhu iska jooga miyaa tiri war alaa kulli xaal 10ka oktoobar waa tii hadda ka hor la yidhi madaxweynaha soomaaliya la dooranaya doctor xabeebna waa kii yidhi 10ka oktoobar waa maalinta dhimirka adduunka hadda maanta waa uu hadlayo wuxuu yidhi waan ka guulaysanay 11ka oktoobar doorashada la ordaayay oo kaalay doctor xabeeb ma dadka doorashada diidan uu ka mid yahay aniga laftirkay waa walaan la yaabanaa oktoobar doorasho dhacaysa sababtoo ah oktoobar doorasho laguma aqoon afgembiya lagu yaqiin warwarka hala boodinine doctor xabeeb forfaydan ku qaadnayo yidhi aryaadaha war ma haysiina waalidiintii ikraan tahliil waxay dhaheen madaxweynaha soomaaliya cadaaladii naga hortaagan xildhibaan aamina maxamed cabdina
waxay tiri maxkamadda ciidamada waa tagnay waxayna dhahayn inuu hawshan ma wadi karno waa la hor horga muga waxaan la yaabanahay dad madax iyo majo gabar la dulmiyo wax ka qaba waayay waxa kale oo umadaan Soomaaliyeed u tarayaan warnimayow nin baa ii waramay wuxuuna ugu yiri ninkaasu raisul wasaare Roble hal gabar ayuu qarankii Soomaaliya u duminaya warhan kaalo ma faraha macallimaad Kenya isku aragteen arriyadaha anigana nin kala ii waramay wuxuuna igu yiri agaasima la eedeeyo oo raisul wasaarihi dalku xilka ka qaaday miya madaxweyne farmaajo qaranka oo dhan u dumiha warheedan war mahaytan wafdu hoggaamiyo raisul wasaare ku xigeenka mudane maadi way sheedana maxkamadda heeg way baan dhagaysanaynaa anka qayb galeena go'aanka maxkamadda ha ku baxow way baa kala rajaynaa bad Soomaali in la hukuma Kenyana mar dambe ho damaah ka gala eeda samee eeda doont wartarashow dadkii laascaan laga soo barakiciyay maalintii labaad ayaa qayb kamid ah diyaarad galka ee laga soo qaaday day dhabaana lagay markay waxba hesal xumeyn Soomaalida qaladna waa ka dhax dhacaan isu gurmataa mid kale waxaan dhageystay wasiir Xasan Eelay oo kamid gudiga loo xil saaray inay dadkaas dib u dejiyaan koonfur galbeed waxaanu yiri diyaaradaha aan dadka ku soo daabulayno laba nin oo reer koonfur galbeed baa kireeyay marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer koonfur galbeed ba labadaas nin ha ku daysadeen oo dadkooda ha gacan qabteen warramiyo reer koonfur galbeed hatta meelaha ku baraki shacab weynigi roogi intii badan ay idan ka damqadeen warmadee warmahayseede Itoobiya waxaa looga dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la yiraahdo koonfur galbeed guda wariya horba min daris ahaan iyo eh warma lafta gareen ba madaxweyne ka warama Sharif Xasan lagu meeleenaya wada xafna galmudu kalu rabaa in Itoobiya looga sameeyo hadii Sharif Xasan halka lagu meeleeyo warwasin laa hadii Itoobiya koonfur galbeed kala meeli ku soo jirtay hadhow unuus kale hadba min kala mar mu korto warwarka wala wala teene maamul goboleed cusub ee koonfur galbeed ee Itoobiya waxa ku midoway oo la baxay dadka degan magaalooyinka Kafa Sheka Bensheko Dawuro iyo galbeedka Omo marka waxaan ka baqayaa in waraatinimada la sii fogeeyo madaxweynaha looga dhigo taddaa dhu gareen maninta dhaaya loo dhiibi rabaa baa tiri meesha warwar ma haysiin Allah u naxariistay waxa magaalada lana ku geeriyooday Professor Maxamed Daahir Afrax oo ahaa gudoomiyaha Akadeemiga Goboleedka Afka Soomaaliga sidoo kalena ahaa gudoomiyaha gudiga dastuurka ee madaxa banaan qoraa dhaqanka iyo af Soomaaliga ku xeelayna ahay arriyadaha Allah u naxariistay Professor Maxamed Daahir Afrax waxa uu ahaayaa la yiri ilaaliyihi afka hooyo hadda halyay Soomaaliya ka baxay waaye Allah u naxariisto war Professor Maxamed Daahir Afrax Allah u naxariistay waxaan ku xasuustaa sheekadii maanafay ilaahay naxariisto Professor Maxamed Daahir Afrax way baa ka xasuustay sheekadii galta macruuf waxaan la iloobi karin Allah u naxariistay Professor ku siduu u kala yaqiinay af Soomaaliga iyo suugaanta qaybaheeda kala duwan hadda alaay haasil way balana dumar ku ka tagay iyo daymada aruurta dalkiyo dadkaba samir allahayow ka deeqsi allahayow ka deeqsi war walaweynay sidani xal ma ahay ma dhinac isku raacdaan war walisi shee kala maanay damerwado ma salaamo koowadi ka ahay waraabo suurud ma leh aad isku doronta lamba gori wadida geesis taawiye dadku dhan iskali wiinya wal malagayaan ka dhaw fufiye aw rog lanki ooyin doono rog waraabo antara shoo gabagada waxa ka dhiman facebook hawshis ma sahlana shaarin baahanye walla gabay waa batay waxa kale la yiri ummad kale la feysan oo geesna baa suuane kutka guurnay laakiin qanja geedi loo yahay gadaal iyo horan kaga jirnaa garan gar sheeydaane ilaahu ka soo gaar shacab gangowsa bahalay war qeyla dhaanta iska daayo qaran noqda arriyadaha samigay abdullana waxa uu yiri oo qabyaalad lesku qoonsa qaran nima ka qayaron qabyaalad lesku qoonsa qaran nima ka qayaron